sacab iyo kalgacal iyo soomaalinimo aynu ku soo dhaweyno madaxweynahayaga aynu u sarakacno soo dhaweyntiisa aynu u sarakacno soo dhaweyntiisa madaxweyne soo dhawow shacabkaagii waa kuwan ka soo dhaweyn الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد القاتل الأنبياء والمرسلين سيدي يا رسول الله إنك قد بلغت الرسالة وأدلت الأمانة ونصحت الأمة وتركت بيضاءك ليلها كنهارها أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل لأن العزة كل عزة لله واعلموا أنكم غدا بين يديه الله موقفون وأن أعمالكم يحاسبون فستعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون عباد الله ولا ليال مرقوا لسوحا لكم السلام يا صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملايال هي ملوين با آدي آد أيام أوفر أحسن هاي فرحد إذا لما قياسي كرماتا إن بلشد قيبا إذا كان قدسا أي كسو قيب قلال حفلة المناسبة سودوين تلقيس بيه آد باني دقوما تعلينا يا وانا قفر أحسن هاي waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa marka ugu horeysa xildhibaanada iyo dhammaan madaxyada culimaadiinka saxaafadda aqoonyahanada waxgaradka ururka haweenka qaybihiisa kala gedisan dhammaan dadka ka soo qaybgalay ay ka mid yihiin ciidamada kuwa qalabka sida booliska dhammaantood waan salaamayaa salaam 114 qur-aanka ku salaamayaa salaam kadib maanta waa maalin taariikhi ah dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya ma aha wax maanta la sameeyey wax ingiriiska lagu sameeyey maaha mihiin maanta wadanka muddo ka maqnaa aniga kolay dadkii yaqaana waa yaqaanaan dadkii halgankii ururkii aaraaree ku soo jiray ee ummadda dulman dadka ka xoreeya ku jiray guddigiisa fulinta ururka aaraaree ku jiray guddigiisa arrimaha dibadda ee ku jiray dadkii shalay u kacaa ku jiray miyihiin maanta 20 sano 30 sano waddanka ka maqan miyihiin shalaytaa ka tagay waxbarashaa waddankaas ugaada waana ka soo noqday wax badanaa isbedelay gadaashay hase ahaatee insha allahu tacaala waxaan idinka ilaahay hortiisa aan ku ballan qaadayaa in ay wax badan isbedeli doonaan dadkan 60 gobol degan maaha digal wadifka keliya waxaa degan dhulkan dad badan qabaa'ilo badan oo nooc kasta isugu jiraa degan dadka la rabo in la badbaadiyo waaye dadka xuquuqdooda lagu tuntay waaye horey loogu soo tuntay hadda lagu tuman waaye waxaan idinkii hortiin ilaahay ka ballanqaadayaa inaan waxaas soo afjarno maaha waxaan iska sheeganay maaha waa wax muddo laga soo shaqeeyey dadkii deganaa ee ku abtirsanaa ee xalaasha ahaa 60 gobol dadkii deganaa ayaa ka soo shaqeeya arrintan wax digli mar kali ka soo shaqeeya waxaa la socdaa taariikhda iyada ayaa isqoraysa maamaha soomaaliyeed yaa waxay dhahaysaa boodiyo rageed midba maalin baa qaawan maanta dhibaatada annaga dhahaysato iyo sida aan u qaawan nahay waxa weeye wax laga bixi doono waaye qof dhibku nashi malaha
nin walbana waa ka baxaya dhibka laakiinse waxay u baahan tahay wax united dhahaya ama dad isku xirna loo baahanya ilaahay idinkiisa waxaan maqan doonaa dad isku xiran waxaanahay dad nabad ugu bartay lixdaas gobol dadka degan dad nabad ugu bartay waay dhulboob ma nihin xoolo islaamin ma doonayno dhac ma wadno soomaali dhulkeedna hadda ma la soo degin weligeed waa la deganaa wax shalay maanta la degan ma ah walaalow ninka sheeganaya oo gobol uusan lahayn sheeganaya aniga dhibaato kuuma soo wado lixdaas gobola mas-uul aan ka ahay dadkooda mas-uul ka ahay marna ilaga qaata waxaan raadinayna wax kale ma ah waxaan raadinayna xuquuqdeena raadsananaanay waxaan la shaqaynaynaa dowladda federaalka ee kumeelgaarka ee sheekh shariif hogaaminay waxaan la shaqaynaynaa horena waa u sheegnay annagoo london joognana waa sheegnay haddana waa sheegana meel kastoo aan joognana waa ka hadlaynaa waxaan la shaqaynaynaa dowladda federaalka kumeelgaarka ee sheekh shariif u hogaaminay waana ku eegayaa iyo ra-iisul wasaare cabdiweli iyo cabdiweli maxamed cali iyo waxaa kaloo la shaqaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka shariif xasan sheekh aadan walaalayaal dowlad goboleedka looma sameynin ma aha dowlad goboleed dadka lagu dulmaayo ma aha mid dadka lagu dhacaayo ma aha mid dhibaato dadka loogu geysanayo ma aha dad nabad loogu talagalay waayo waa basketballkii waddanka soomaaliya lixdaas gobol haddaysan jireen wax jira ma aha markaa runta aragtiin waxa maanta la isku hayso waa lixdan gobol gobollada kale ee soomaaliya iyo lixdan gobol maanta markii laisu fiiriy nin kasta oo soomaaliya uu og yahay khayraadkii dhulka wax walba maanta waxaa uga baahannahay ma jirto laakiin ma dhici doonto dadkii laiska addoonsanaya wixii rab lagu samaynaya loo duulay lasoo baabinay mar diinaan barayna la leeyahay mar wixii rab lagu suubinay walaaloo diinta hortaada ka seenay wax walba oo la samaynayo maxaa keenay in dhulkeen lagu tijaabiya haddii nuclear bomb lasoo sameeyay mabaydabii dhulka digli marafli dhulka lixdan gobol unbaa lagu tijaabinaya miya hadduu wadaa soo bax dhulkeena leewaay wax walba oo soo bax dhulkeena lagu tijaabinaya waxaan u taagannahay wax u baranay aan u taagannahay waxa waaye in aan dadkan dib dambe dhibaato dambe loogu geysanin ay ku raacaysaa walaalayaal aniga qodbo badan magu istaagin wayba geyka surmay inihiisii farxaduusii la qaadada eedaana maasatiin haka qaybgalkiisii hata qaybgalleen bulshada qaabasha shalgadisan ee runtii farxadiga iyo abuurti waliba weli aga islaaba ama madaxweynaha soomaaliya danagad gortay waayo madaxweynaha soomaaliya lalakiigi dastuurka makataala reer ebel managada qur-aana makataala baarlamaan jireeda nagadhay qorimale prime ministera nagada korna madaxweyne soomaaliya nagada korna hoobawershering la fado wala qaybsado dad nin gobol degan dhulki la afug u nin leh uni dadka weeran uni walka misi sheegay koonfur adig ofunsikiimbi adigkoo arag lanka jinka may koonfur kiigibi adina koo arag lamayow may lambaahaya uninanoo arag masaakinimada intii unaka bannay noola fujal furnay noola fagsi shalsii hoobi noogii shalfurtan oo wal aragtan una dadkii shalay noolaha kuelan iini dadka halgami cilna reewlo ii soomaalida jitun gobol degan may fadaanayn dooje shalfuraan waada dadka iniyo kuureyma iniyo kadambayna taasa una dadku ku rojeer kaste marka may eedanka may barlamaan sanaa may dhammaan haka qaybgalayaalkii geyka shirkuma ka qaybgalay oo farxadda wiil leh anina geyka sii la qaybsadooy wayba suubinay charity oo non-profit organization walgaalada eraasa charitygaasinta walibu waa isha development aid organization anin madaxda eh oo chairman ka ah waddanka griiska iyana ka furi lama bilood kor taasoo marka talagal nitun gobol dadka degan ini dhibaatadii abaarta laga kabiyi walbarashada meel isbitaalada muddula masani in muslimadii daba dareeray inay charitygaas leela oo dadku geega walbarasho sida ciyaalka ingiriiska walbardaayan lakeel iyona inay walbarasho helaan caafimaad helaan walkasta oo bulshada noqobdo nayqobdaan
taasna wala hadda maay diyaar la singa ta dhulki dhaba si la kuweel bada diyaar la noolo waliba meelo bada inay aan ku xuso dhibaatooyin badan meelo jiraan inta aan roogin meelo badan iyo mari mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan sharif xasan say iyo nimanka dowladda guyiya la hadlay sida dadku dhibaatada haysata oo meelo ka tandaraysan oo dhuljoon uu guri lijeeyey waayo meeliyo unbahayan lahayna koox koox aldareero nabrabra maddadi surunto meeliyo jeela ka saana xabadi meeliyo kajarta ka saana dhibaatadaas darti ayaa wadankan ishaan taal inay dadkiiga dhibaatadoona ka saana dowladdana kala hadal waan sheegnay iniyo dadkaas dhibaatada war ku qabada mas-uuliyiinta digil mirigda baarlamaanka ka jarta wasiirada wasiir ku-heenadii geenka matalaayeen waa inay aada waliba waliba wasiirka intaa waliba mas-uulka intaa dadka adoortay fadhi in masaakiinta sultaana hulta mas-uulka intaa mas-uul shaqada mas-uul shaqadiisi inuu shaqa baa waaye lafadaa iyo intanteena shaleyna mas-uulka kiidi lankasta diis badow ciyaadle iyo diisle iyo famargeena inuusoo noqoda badow geedka macnaha soomaaliya dhibaatadu heerku mana deerba waliba lankasta diisu ka xisaabtan dadkuusa uusan matalo inuusoo noqobada biyo dhibaatada geedka soomaaliya meelo badan oo geed dhibaato jarta ee jarta dadkii xamar shalay noogi la kirtaci geedka nimci ka jiraa isina dhibaatada weynka sii dambaydo weyna baaya dhibaata sinanka baafad inoona ka shaqayna walaalayaa walkal una maweydiyoona xaqiqigaana oo teegana xaqaan iyo fadooyin walkal oo dhibaata una dadkuna kuwad iyo dulmama kuwadna digali mirbe iyo dadku gobolada degan maylanka barday iniyo nabada ka shaqeeya weynidooda hormada maayo wabilaahi towfiiqan khudba badan maqobna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta galbeed ee soomaaliya alustaad bifadlillaahi wabakarimihi alsayid al aq doctor cabdikariina maxamed cali yaayuro khudbadiisa guud ahaan socodkii munaasabadda xafladda soo dhoweynta madaxweynaha iyaga ayaa intaa inagaga idin gabagabadii iyo guntii si wada jir ah aynu madaxweynaha hortiisa uga ballanqaadno iyo ilaahay hortiis in aynu la shaqaynayno madaxweynaha managu ballanbaa managu ballanbaa managu ballanbaa dowlad goboleedka koonfurta galbeed ha guulaysato madaxweynaheenaga cabdikariin maxamed cali yaayuro ha guulaysto shacabka lixda gobol ha guulaystaa soomaalina ha najaxdo guud ahaan xafladdii ayaa intaa nagaga idin waxaa inoo xara dagaal afka iyo gacanta soonyadii baa ina daba taalloo haakaa ku qoran doono marka hore madaxda iyo madaxweynaha aynu sagootino si ay histoontiga sacab iyo kalgacal aynu ku sii dhoweynayno madaxda iyada madaxweynada qaaqara iyo madaxweynaha iyada oo aynu uga mahadanagayno munaasabadda soo dhoweynta guud ahaan socodkii munaasabadda ayaa intaa nagaga idin Gracias.